kulanti wanaagsan daawadayaal waa 30-ka bisha 5 2024 halkani waa Brit Somali TV qodobada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah war shacabka reer Falastiin si weyn ay ugu farxeen Israa'iil la sii xoreeyo carootay dagaal saacadii la soo dhaafay ka dhacay marinka Gaza iyo waliba madaxweynaha Shiinaha oo si adag uga hadlay tacadiyada iyo waliba cadaalada darada shacabka reer Falastiin lagu hayo qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijkeedii ku haynaa meel kastoo dunida ka joogtaan sharaf iyo karaamo ayay noo tahay waqtigiina qaaliga aanu siiseen haddaba xubinta koobaad haddaynu ku durdurino dagaal qaraar oo ururka Xamaas iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ku dhex maray gudaha marinka Qasa saacadihii la soo dhaafay ayaa la sheegay ayaa ururka Xamaas sheegteen inay si adag isugu gacan saareen waqooyiga marinka Qasa ciidamada Israa'iil iyo ururka Xamaas taangiyo laba ah oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin ayay ururka Xamaas sheegteen inay bartilmaameedsadeen isla mar ahaantaasna waxay sheegeen dagaal qaraar inay la galeen diyaarad kuwa qumaatiga u kacay helikabtarka loo yaqaano ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin intaas waa waqooyiga wixii ka dhacay saacadihii la soo dhaafay Rafax lafdigeeda ayaa yaraysanin ciidamada ururka Xamaasna waxay sheegeen 3 taangi oo kuwa makaafiga loo yaqaano in ay markaa weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin saacadihii maanta horena waxay ururka Xamaas soo bandhigeen ay saxaafadda la wadaageen aan idhaahdeen in ay markaa gantaalo ay la beegsadeen Negev Desert oo markaas ka mid ah Israa'iil haddaba dhinaca kale Israa'iil laftigeeda ayaa sheegtay inay talalo ururka Xamaas ay leeyihiin markaas ay burburiyeen walow ilaa iyo haatan wax caddayn oo soo bandhigeen haba yaraatay aysan jirin daawadayaal intaas waxay ahayd marinka Qasa iyo dagaalka ka socda saacadihii la soo dhaafay ama ka dhacay saacadihii la soo dhaafay marinka Qasa haatan warka weyn ee shacabka reer Falastiin ay ku farxeen dibad iyo gudo waa maxay waxaynu halkan idinkaga warranay dhowaan dalal dhowra oo Norway iyo Spain iyo waliba Ireland ay ka mid yihiin inay aqoonsadeen todobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda ICC da waran ay u jartay South Africa ay maxkamadda ICJ da dacwo adag ay geysay oo Israa'iil markaa loogaga codsaday Israa'iil lagu amreeyay inay joojiso dagaalka ay ka wada Rafax waxay soo taray caalamka oo dhan cadaadiska iyo culayska saaran Israa'iil dabadbaxyada dunida ka socda ayaa meel walba isqabsaday halkani waa boqortooyada Ingiriiska magaalada madaxdeeda London oo dabadbaxyo dhowaan ay ka dhaceen haddaba waa maxay warka weyn ee shacabka reer Falastiin sida weyn ay ugu farxeen ra'iisul wasaaraha Slovenia ayaa sheegay Robert ayaa sheegay in uu qalinka ku duugay in dowladda Falastiin la yiraahdo in la aqoonsado iyadoo cidna loo daba fariisanin haddaan si kale u dhigno Yurub raxraxan iyagoo ah ayay imaanayaan oo Falastiin ay aqoonsanayaan iyadoo Israa'iil haba yaraatay loo daba fariisanaynin derbigaas loo daba fariisan jiray waagii hore ee go'ra ee jidguuyada waxaa ku ahaa dowladda Maraykanka haatana waxaa muuqda wadamada Yurub inay tashteen oo go'aan ay gaareen oo yiraahdeen u daba fariisan mayno boqortooyada Ingiriiska laftigeeda ayaa sheegtay in ay aqoonsanayaan dagaalka kadib Falastiin iyadoo Israa'iil loo daba fariisanin waqtiga ayaa macallin ayaa loo leenahay si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaaraha dalka Slovenia waxa uu sheegay in uu markaa qalinka ku duugay in Falastiin loo qoonsado isla mar ahaantaasna baarlamaanka go'aanka la horgeeyey waxaana la saadaalinayaa baarlamaanku inuu qalinka ku duugi doono cod aqlabiyada uu markaa ku ansixin doono in markaa dowlad Falastiin la yiraahdo ay aqoonsadaan waxaana muuqata wadamo kale oo maalinta ay ka mid tahay inay jidka kusoo jiraan horena waxaan u sheegnay Sweden 20 sano ka hor inay iyadu cuntaraaftay Falastiin Belgium ayaa jidka kusoo jirta oo taageeraha ugu weyna shacabka reer Falastiin ah haddaba shacabka reer Falastiin ee baraha bulshada isticmaala ayaa si weyn usoo dhaweeyey arrintan aadna u farxad gelisay meesha wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo si adag ugaga carooday isla mar ahaantaasna hanjabaad oo markaas ku baaqay uu leeyahay consequences ayay arrintan u yeelanaysaa ama cawaaqib xun ayaad kala kulmaysaan si kastaba ahaatee daawadayaal caalamku waxa uu isha ku hayaa Rafax iyo waxa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan cintiraafka dalka Falastiin maanta maalin uu ka dhow yahay ama xalaaladiisu ka kulushahay ma jirto caalamka oo dhan ayaa doonaya inay arkaan Falastiin oo markaa xora meesha Maraykanka iyo Israa'iil lagu soo waramay la leeyahay Maraykanku waxa uu mar walba Israa'iil la garab taagan yahay hiil iyo hoo inaysan marnaba arrintaasu suurto gelinin inkastoo diblaha uu u ka leeyahay two state solution ayaa la doonayaa haddana waxaa leeyahay daacad arrintaa kama ahan idinka ra'yigiina xoogaalayaa tihiin
فضلنا لو ذاك سادة وركتان باين المدعات بوكيه مسوي حاجة لداعلية هاتنا الدينين كتب من بنك قدوميها بنك إسرائيل أيا شيغي سنة كي لبضو كون إيا صدح إلا باتنك إلا إيو لبضو كون إيا شن إلا باتنك دقالك قزة مركو بنجت كي سلف في شيء لقالاكو بحية أيا يوكو قيمي لحذن إيا تضواتن مليون وديك بحر قالويا لحذن إيا تضواتن بليون أياكو بحية وبليون مليون معنى لحذن إيا تضواتن بليون لبضو كون إيا صدح إلا باتنك ee soo dhaafay ilaa 2025 oo ay Israa'iiliintu sheegeen in dagaalku uu markaas 7 bilood hadda soo socdo oo gali doono oo yaraan u gaari doono sanadkan uu soo socdo bilowgiisa ee sida ay u qiyaasayaan arintan ayaa lagu rumeyay dhig bax dhaqaale inay tahay Israa'iil la aysan xamili karin xilli dhaqaaleheedii dhulka uu galay dadku aysan shaqo haynin in badan oo ka mid ah dadka إسرائيل كل ولا أو قربها كي منه إن بدل رقم إذا أيدي بقول قرية المدامة أي باسم الرقة لا أي هستان والدمدي أي كي ما ذين حلقاس أو نلشو ذي أي كسي وذنيا سكس تم الدعوة ذي راعة يقدومي هي أذي هذا وجد رجح اللي أهم تقصابسا لقالها على سير إسرائيل ملا إسرائيل إن يسال بلانك تشيك أي سنة هارينين إسكسي أي سنة هارينين لكن لو بعيا لا وضع حسابتم حالته ku akrantay Netanyahu ayaanu leenahay haatana shiinaha ayaanu gudbinaa daawada yar meel kasto dunida ka joogtaan marka aan isoo dhaweeyay waxaan ku dhiirigelinaynaa inaad Brut Somali TV rukubtaan adina horeyn dowla jooginin si aan teedina iyo teedina ugu faano anakuna aan marka idinkana waxba idin sheegin anagoo teedina iyo teedina ugu faano hadii aan la yiraahdo haatana shiinaha madaxweynaha dalka shiinaha ayaa Arab Summit-kii ku qabtay maanta Beijing asoo oo markaas la hadlay madaxda carabeed qaar badan oo ka mid ah oo markaas goob joog aha arimo fara badan laga hadlay shirar gaar gaar ay jireen si kastaba ha ahaatee arinta qasa ayuu si adag uga hadlay waxa uu la sheegay in shacabka reer Falastiin muddo dheer ay marti gelinayeen cadaalad darro shiruhu uu doonayaa si dhow inuu la shaqeeyo wadamada carabeed shiruhu waxa uu doonayaa la shaqeynta oo kaliya ma aha waxa uu rabaa inuu ganacsigiisa ballaariyo ayaga uu wax ka iibsado saameyn uu ku yeesho bariga dhexe si uu markaas qar ogaga tuuro dowladda Mareykanka awooddeeda u wiiqo waxa uu la shiinuhu doonayaa inaysan dollar waxba ku iibsanin ee waddanka uu wax ka iibsanayo tusaale Saciid hadduu ka iibsanayo Sacuudi oo kale inuu lacagtooda riyaalka ku iibsado asagoo lakiisa uu ku iibsado sida Mareykanka lacagtiisa markaa loogaga maarmo oo isla markaa u maamulinin dhaqaalaha adduunka si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri wadamada carabeed inaan si dhow ula shaqeynayaan doonaynaa xaaladda qasa marku ka hadlayna waxa uu yiri shimbin cadaalad darrada shacabka reer Falastiin ay marti gelinayaan muddada dheer waa mid aan loo dulqaadan karin iyo dagaal iska socda oo haba yaraatee goortu istaagaya aan la garanaynin waxaanu ka shaqeynaynaa ayuu yiri two state solution sida Falastiin loo yeegleyn lahaa waddan xoran ay u noqon lahayd ayaanu ka shaqeynaynaa ayuu yiri waxaanu la soconaa inuu yahay shanta golaha qaramada midoobay awoodda buuxda ama codka qeyxan kule waxa uu la taageersan yahay mar walbaba shacabka reer Falastiin iyo sidii u gaari lahaayeen markaas guul iyo gobolnimo dalkoodana ay mar un gacanta ugu dhigi lahaayeen waxaanu la soconaa mar kasta oo veto Mareykanku uu la soo istaago arrimaha Falastiin ku saabsan Shiinaha iyo Ruushku inay si adag uga hadlaan iyo weliba dowladda dalka Faransiiska oo haatan markaas ayada laftigeedu aad moodid in ay ka soo digarabanayso oo sagaaradii Mareykanka uu ku hayay meesha Ingiriisku marna uu ka aamusay marna uu codeeyay si kastaba daawadayaalaha haato laaliyo waxay kusoo kordha halkan ayaa kala socodsiin doonaa waxaa noo soo socda qodobadii sida gaarkaan idin kugu soo xuli jirnay ee xiisaha gaarka lahayd barnaamijkan haatana daawadayaalaha ku xiga hawday malaanina guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan waddada Dennis Bridge Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay 2 blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. 4 qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareeg ah. 5 qol oo WQS plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istuusaar iyo 4 bent houses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida,
قوبة عرورتو أي كعياران هولال تيم أما قوبة هجمعسقا يو قوبة هدباشا ووكالاسو عن رقية دمر وحي فافاهين انتادير وحد كلا حرير كرتا تلفون هذا شاشة دكاها موضع كسو لو حرون تعافمات كي برايفت ووك إن كلينيك وها حرون عافمات وآدو قلبي سن تيادة أدي قيدونا وآدو سرريو برايفت ووك إن كلينيك وحي عان كتهاي بلانتا دخترك وآد هليسو إسلام مالنتا آد قبستيد سدو كلي برايفت ووك إن كلينيك وحي بحسابين برشيب سن ندلاع وكوسو هلييه إناد مركا آدون تو دختر لكل مكرتو حرون تعافمات كي برايفت ووك إن كلينيك وحي معاميش يدوغو بشارين إيسا إن أدي جدي أي هوري أبحين جرتي ku soo kordhisay adeegyo cusub xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay ku soo diraysaa raaci yaqaan ama dhig qaade si lagu ugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag sidoo kale maalin kasta oo khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound xaruntu waxay furan tahay 7 maalin ee isbuuca waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor xaruntu waxay ku taalaa galbeedka London xafada caanka ah ee Shafarbush ama kala xiriir emailada telefoonada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda